degmada aw dhigle ee gobolka Shabeellaha si ayaa sanadkan si weyn loogu dareemayaa diyaar garowga maalmaha ciidda oo ay naga xigto maalmo kooban qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa isaga kala imaanaya tuulooyinka iyo deegaanada ku xiran magaalada waxaana maanta kormeer ku tagay مسؤولين وهرك عيي قدومية هدق مدى سراكيش عيدا كامنقا قار كم إذا قنع ستدا يو قيراها كلا إيه بلشدا أي كور بحي يدرين كودا يو سند كم سيدا أي أوديار قروبا يان دمو عيد قفك إلهي قرسينا يو حد يلقارو إن عيدا سفي عن لوغ عيدو دق مدى تن أو ديقلة دق مدى أو ديقلة سيدا إذن مغطاء شو هو شو الرواد مدى أوديار قروبي سعيدا dadku si fiican bay goobaha ganacsiga iyo guud ahaan ay u joogaan meel walba Liiban Cabdiqaadir Mayo gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada ayaa bulshada ugu baaqay in laamaha amniga ay kala shaqeeyaan xaqiijinta amniga sidoo kale gudoomiyaha ayaa bogaadiyay ciidanka waxa waye maanta waxaan soo kormeernay suuqa degmada oo dheegle iyo nawaaxigiisa waxa waxay igu helinayay saraakiisha amniga amnigu waa boqolkiiba boqol dadku waxay u diyaar garoobeen ciidi iyo soo dhaweynteedii ganacsiga si fiican u socdaa ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu nabad qab inoogu dhameeyo dhaqdhaqaaqeed aad u socdaa dharkii ciidiyo ma aragtay yimid iyo ilmihii oo damaashaadkoodii iyo wax walbo waxaan rajaynaynaa inuu ilaahay badqab iyo caafimaad iyo cibaado suuban uu ilaahay nagu gaarsiiyo dadka dibadda joogo iyo dadka magaalada joogo intoodaba waxaan leeyahay u soo ciida magaaladu waa magaaladiini dalxiis u yimaada magaalada qarash gashta magaaladu waxay u baahan tahay in xoogaha la qarash kaliyo sideeda kale amni ahaan iyo dadkii isku duuban iyo wax walba ganacsigii iyo beerihii si fiican ay u socdaan kaliya waxaa naga dhiman dalxiisayaashii inay yimaadaan iyo dadkii deegaan ahaan kasoo jeeday degmada inay u soo ciidaan nala joogaan waqti qurux badan nala qaataan aan soo dalxiisino meelaha ugu quruxda badan magaalada aan geyno intaasna waa rajaynaa haddii ilaahay yiraahdo shan sano kadib degmada awdheegle ayaa sameynaysa horumar ganacsi iyo mid amni iyadoo si xowli ah ay ugu socdaan magaalada diyaar garowga fantasiyada maalmaha ciidda aweys muumin xasan aweys oo keeyey warbaahinta qaranka Shabeellaha Hose.